حفلتان او عبال مرين ايام هاد علين لوغو سمين ايه شاقالا كهول غلا شركة دهاس بتروليام ايا لوغو قبتان مغالا ده مقدشو وحاين تاين مناسبة دو سعوتاين لوغو صوبان ديگي مقالو كهالا يا هاراركي كالدونا ايه سو مرتين شركة دو ايه وحيابها ايه هكسانيسو بود ديگياشا شركة دا اغا سميها قود ايه شركة دهاس بادي شغالا كهول غلا هاس بتروليام ايه مقدشو ايه مرتين شرف كلا ايا مناسبة ده كسوغيب غلاي ugu horintii waxa halkaasi abaalmarin kala duwan iyo shahaado sharafyo lagu gudoonsiiyay halwadeenada shirkadda Haas Petroleum maamulaha Haas Petroleum Cabdiraxmaan Cali Ahmed ayaa kula dardaarmay shaqaalaha inay laban laabaan hawsha ay hayaan waxa la ina rayna hormarino oo dadka samarka azeer fiican u sameeyno een runtii meeshan shalay joogna iyo meeshan maanta joogna waa kala duwan yihiin meeshan siirta usii soconaana waa dalkaysan hadeero waa meeshi meel ka sareysa saal ajigeed waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa guusha aad soo wada hoysateen caawaan farxadeedi halkan u fadhino iyo koobka aan soo qaadnay ciise sheekh oo kamid ah aasaasayaasha shirkadda Haas Petroleum ayaa amaanay hawsha culus ee ay hayaan shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta Haas Petroleum magaalada Muqdisho iyadoona shirkadda Haas Petroleum ee Muqdisho ay noqotay tan ugu wanaagsan ee shirkadaha Haas Petroleum 3 months inaan soo imaanno oo wadamaha aan ka galacsan ama shirkadaha aan soo fiirno anaa shirkadda ugu fiicnayd oo markii waxaan kulli la fiiray tii u dambeysay Haas Muqdisho aqaalati ka way soo qaateen baan tin in taatu waxa ku tisa adiga hadda waxaan noqoteen dad oo maartay shirkadda Ramidin groupka shirkadaha maartay ugu weyna ku jirtiin oo maartay groupka een gaafay ana si qabsteen laakiin Suud Cabdiraxmaan sheegay ma aan kasta ninkas waa digaalaya waxa la rabaa inaad meeshii ku haysiin as horus socotiin een effort ka performance ka mabantin een aniga hadii aan nahay maamulka waan u zeeda oo faraxsanahay shaqada maarad ka socota Soomaaliya waxaan diyaar u nahay inaan investments ka waan arki slice marti uhri Abdul Saq Abdul Qadir SBC magaalada Muqdisho